ciidan kan waa ciidan loo tababaray amniga magaalada inay ka qayb qaataan la baray shuruucda muddo 4 biloodna tababar qaadanayay waxaan rajaynayaa inay wax weyn ka bedeli doonaan amniga magaalada waxa loo kala qaybin doonaa 17 ka degmo ee magaalada marka ciidan kan waa ciidan saas ah ciidan kan waa ciidan cusub waa ciidan aan si fiican vetting loogu soo sameeyay la soo baaray inaan balwad lahayn inaan mukhaadaraad isticmaalin inay nadiif yihiin inay dad ehelo diin yihiin nidaam noocaas shuruudo noocaas lagu socdo waa intii ka soo baxday waa marka waxaan rajaynayaa ciidankan inay ciidan u qalmo inuu adeegaan ummadda Soomaaliyeed